dugsiyada dadweynaha ee st paul waxay hodan ku yihiin arday kala duwan macalimiin iyo shaqaale wanaagsan iyo bulsho xooggan oo dhamaan ka midiisan hal arin oo ah in ardayda la dhiirgeliyo si ay u fekeraan riidoodana ugu rumoodo oo ay dunida isbedel uga sameeyaan waxaan u adeegnaa in ka badan soddon iyo afar kun oo arday kalabar ardaydu waxay guryahooda uga hadlaan luuqad kale oo aan ahayn af ingiriise ku dhawaad saddex meelood laba meel waxay xaq u leeyihiin cunada bilaashka ah ama qiimaheeda la dhimay ku dhowaad lix iyo toban boqolkiiba waxay u baahan yihiin adeegyada waxbarashada gaarka ah tirada ardaydeenna waxay ka badantahay tirada dadka ku nool magaalooyinka minnesota qaarkood miisaaniyadeenna sanadlaha ahna waa sagaal boqol iyo sideed malyuun oo dollar yaa bixiya kharashaadkan xaggey lacagtu ka timaadaa sidee baanaloo isticmaalaa dakhligeenna iyo kharashaadkeennu waa inay isku dheelitirnaadaan tusaale fahamka miisaaniyad dheelitiran waa wax sahlan lacagtu ka soo galaysaa waa inay la ekaataa lacagta kaa baxaysa qaanuunka gobolka minesota wuxuu sheegayaa inay tahay shaqada dadka lasoo doortay inay ka shaqeeyaan sidii loo maalgelin lahaa iskoolada dadweynaha iyadoo dadka la canshuurayo dhab ahaantii dakhliga ugu badan oo dhan conton iyo sideed boqolkiiba wuxuu naga soo galaa gobolka minnesota halkay qiyaas ahaan lix iyo toban boqolkiibaan ka helno dowlada dhexe ee mareykanka sidoo kale waxaan labaatan iyo afar boqolkiiba kahelaynaa ilo maxali ah sida aftidii dhawaan la qaaday iyo cashuuraadka guryaha halka aan boqolkiiba labo ka helayno iibinta damaanaadka degmada iyo mashruucyo kale oo yaryar lacagaha naga soo gala ilahan dhammaantood waxay wataan shuruudo ku xiran sida loo isticmaali karo lacagahan waxaa loogu yeeraa categorical funding wabarasaa aarae degmada waxaa loo sameeya kharash celin dhan boqolkiiba conton iyo toddobo tani waxay ka dhigan tahay halkii dollar ee aan kharash garaynaba waxay degmada s b b s dib loogu soo celiyaa conton iyo todobo centy sidoo kale waxaan helnaa dakhli loogu talagalay ardayda aan af ingiriisku u ahayn afkooda koowaad hadda waa ogaana halka ay lacagtu ka timaado laakiin sidee loo isticmaalaa kiyaastii boqolkiiba labaatan iyo shan waxaan ku bixinaa kharashaadka la xiriira mashruucyada dhismayaasha deymaha cuntada iyo barnaamijyada waxbarashada bulshada waa muhiim in la ogaado maalgelinta mashruucyada dhismayaasha kama timaado maalgelinta guud ee degmada miisaaniyadda inta hartay oo ah boqolkiiba toddobaatan iyo shan waxaa weeyaan maalgelinta guud waxaana <muchana> lagu bixiya waxbarashada aasaasiga ah ee fasalada kingarin ilaa fasalka labaiyo tobanaad kheyraadka ugu weyn aan haysano waa shaqaalaheena kharashka ugu badanna iyaga e ayuu ku baxaa dakhlika maalgelinta guud oo ah boqolkiiba ba sideetan wuxuu ku baxaa mushaaraadka iyo macaashka shaqaalaha xitaa kharashka yar ee ku kordha miciishada isbedel weyn ayuu ku yeelanayaa miisaaniyadda qiyaastii boqolkiiba saddex waxaa lagu bixiyaa dayactarka dhismayaasha qiyaastii boqolkiiba sagaal waxaa lagu bixiyaa adeegyada sida gaadiidka basaska miisaaniyadda inta hartay oo dhan boqolkiiba sideed waxaa lagu bixiyaa mashruucyada dhismayaasha iyo qalabka iskoollada qarashka ku baxa howlaha maamulka waa boqolkiiba saddex dhibic sideed oo kamid ah miisaniyadda qiyaastani waxay ka hooseysaa isku celcelis degmooyinka gobolka sanad dugsiyeedka soo socda waxaa la filayaa in kharashaadkeenu kor usii kaco sababo la xiriira sicir barar ku imaanaya mushaaraadka macaashka qalabka waxbarashada loo isticmaalo iyo biilasha sida korontada biyaha iyo wixii la mid a waa kuwan caqabadaha dhinaca dakhliga ee sanadlaha ah ee ay degmada s p p s ku hoolan tahay xalintooda mraagaa bisha juun soddonkeeda sanadkan labada kun iyo labaiyo labaatanka miisaaniyadda sanadka dambe oo ah mid dhaelitiran ayay guddoonka waxbarashadu ansixin doonaan si aad u heshid macluumaad dheeraada oo ku saabsan miisaaniyadda booqo bogga s p p s org h budget